dadka Soomaalida waxa dhilaa war hada damir leedihiin ninkaan iska qabta habeen iyo maal ciidamada dowlad afriga deenay Itoobiya gobolada Soomaaliya waxa ka soo doonayn ma aqaan laakiin jawaab culus ayaa la sii doonaa diyaaradda halkan kaaga muuqato magaceedu waxa la dhaa 224 waa diyaaradii Itoobiyaanka kow oga keentay shacabka Itoobiyaanka oo fahmay dagaalka social media si toos ah u soo galay soona sameeyay muuqaalo ay ku dhaliilayaan shacabka Soomaaliyeed هذا أنا يرد SYL2 وقف رح سنهاي كلن كي تلاتة دولار بلان سنهاي إسدحاد تركيا كده عاي سوماليا إثيوبيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالك وحدير الجنة ذيك عفوا تقومين تنت مقال كسنة وده عقود داو دون تال وهرين بابلت كين لسه أسكرايب سر سوكر مقال كان لجري قيبتكم تيجني سومالوين انكسا قرا يعني كسوماليا اي وحي فكر كينا اوكي وعلى كلام ادعلنا سيدة جوكتدا اولو سعوتين برامج كاردان كا ورمضا يام حارادا ادال كين كسو دولي هدابا هنجبادي اسو درايا مقال انقارا كسميدونا حتى وحايدهن لعاق باكو سينينا سياد اوغا مستكيس كان اسكا امس مادام اتا يوتوبر كليا توش كنرد دفع جلي وعسو عدم وكين دونا مقال قارة كسميت دونا لكن مده الشيء يوحي تاي لعك استي صوبان ديغان يهنجبات كستو مجو جين دونا إنا فشلو أرمادا يولو دمع عيدة كو آدن دل كينا أن يردي كلا لكن ويسكا جيجيفان كو يوتيوب ليد أها يكو تيكتوكر أها وحيابو كلو مالا يعني كو مش قرسيين لكن عيدا كينا مالي كستو حافل قادين ايو ننحمو أرما هادو قضب كان عكو سو قادان إنا مركا أم حاردي يوتيوبيان كي أم أرمادي أو مركا الأفلقادي عيدا كحوق دلك maalur xasoo gudbiyay afligaade uu geystay ciidanka dawladda hadaba ninkan stupidka ah wuxuu dhaqanka dhigtay afligaadada ciidamada dawladda laakin aawe dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka adigeen kaliya socdaal iyo kuwin canabi markay wax sameeyaan report ay dhahan laakin ninkan scrap report ay xitaa qof u jawaabay ma leh yaani dhalinyarada Soomaalida ee TikTok isticmaalaysa waxa ku mashquulsan yihiin challenge sameeyo war dad dalkooda dowlad uu yahay taameek ninkan waa nin een am xaalad dad qaar waxay leeyeen oromo anyway adu waa Ethiopian Ethiopian kale jacli wuxuu dhaqan ka dhigtay afligaadada ciidamada xooga dalka maalmo hore warbixin uu ku diyaariyay asagoo afligaadeenaan oo qaabka ciidanka u istaageen caynaa hadaba ciidan kale oo toobar Soomaali gudaha lagu siinayo afligaadeenaya isagoo ka sameeyay muqaal hoos u soo qoray Soomaali waa dad dhintay waa wax liito hal qof oo Soomaali ah oo u jawaabo ma laha hay Soomaali dhexda iska adag bal waa ka saaray Soomaali hees soo qaado loo jawaabo amma muqdisho heesta laga soo qaaday Soomaaliya ku saabsan wal isku jawaaba dhaxdo iska adag laakin amxaarada iyo oromada iyo dadka duulaan ku ah ma waxa mashquulsanow bal fiiri muqaalka ciidamada dawladda ku caynaayo لا نزيم ما هو الشيء يا بانك بس رأيت نعم بس هبة شو أرا لا نزيم ما تنشون برازر لكن لا شو إنك هذا ما لسنا أنا أنا هذا شو بلا شو نان إنك إيه بردمو كلام فليت غزال لا شو أتيك دلها شو شيء أساس زناد بس أنا ما أساس زنود أتيك دلها شو شيء طلبة يعني مركو أركي أيضا كان إني سنجر شعب دافع عنايو شعب كي سنة يكون مشغول سيه إني لحظة سكاذجين أو استجاب عندنا أربين بقى لقنا وقلك تي أفلقاد عيد ما دولة مركا طق السمال الحالي لا ورد هذا دمير ليذهين نكان سكبت هبين إيمان عيد ما دولة أفلقاد دينايو ويكون مشغول سيه إني أيقون سعيان أيقون سأفلقاد ديان حتى إتوبيان إن كسو الدولة دركين دافع ده markii laga reebo aniga iyo ninka aan waxa Soomaali cowboy qof kale u danqaleysa malaha intii kale challenge sameey inta u doolay inta bisoo kuma shaqulsin markii Soomaali ma laga sabri waayo waa fahmi laan sidoo kale to warbixin kala soo qaadanayna ciidamada xooga dalka ayagana waa kuwan ayagu waxna aqsan Ethiopia gobolada Soomaali waxa ka soo doonayn ma aqaan laakiin jawaab culus ayaa la sii doonaa dadna geesiyasha Soomaaliya el kasta ajogna jawaab culus ayaa sii doonaa adarbacaane dalkaan dal lagu soo tagtay ma aad baa dal lagu soo tagtay ma aad ma yararka u joogo anuu soo saaray maleena aad baa ya madaxa laga jiraa ku dhageysiyashana u joogo madaxweyne amar nasiin madaxweynaha duurkaas ku dhaadar macaan geystay daqiiqad amar nasiina hata ana oranaga hami leedii
هذا الله يوشي له وسول في كذا يا ما قاعد يقول له يا شالك عقلينا والله لا الله قم يدك بسكيلة بدينا سوي شيء هذا ويجا أنت بدينا كم قصة كم قطع أنا قال الله كم قنا قم يدك سوي شيء أنا قاعد حنك ااا سامالي جانا يا وحلا يا نع الله ثمانية تضاب وأنا كل سكيلة أنا جواز أكنا ثمانية تضاب وأنا كل سوريا عطك حلوك دك سامالي وكذا يا حلوك دك دارنا ملك ستة يا وكنت لنا ما شكورنا واسح سومالي قف كسو دولو مدح مبالغة شرائم حيالي توبيان دي سومالي مال حد دي بحيستان نولي حيو كويستان أنا أقول لغا مقاياو أنا أقول لغا مقاياو يا دنو حيسيرا وان انتي كلا يريد آهيني أيسير أيسير دونان إن إشك دك سومالي دو حالي لها سو جيست وأوجد دي نكا حنكا أمحار كا حبين إمان عدم دور أفلقا دينا أمحار دي يورم دي مالك عدم دور دي أفلقا دينا دقال كا تيك توك توبيان كو سحوكيا لكو سومالي دو كمجران برواكا سومالي لحظة أسكادك لحظة أسدقال أمرك سيلس كو جوابي انت مدودين ما اتوبيان كاسك قوتين وعلى داوتين ديار دي حسوق دي اتوبيا كون سال بقول سمي سمي كي معك تقانا مقالة دي قدن بي ايس سعيب كي سومالي كاوبوي او ربحين كالي عجيبة كدياري اتوبيان كو مادام اساقي اد ونعبيين مادام وجهانين دابر لكتاي مقالة دي قدن بي كوبكا كافيه سوشو مركا مقالة دي دادو غيرت كم متقا وعي مقالة كان ساكا للاد انو ذاك diyaaradda halkaan kaaga muuqato magaceedu waxa la dhaa 224 waa diyaaradii Ethiopianka ka oga keente nafta soo keente balsaanka ay ku dambeysay yaana ka dambeeyay burburinta diyaaradan soo dhawaada diyaaradana u jeedid waxa waday pilot la yiraahdo Haif ninka halkaan kaaga muuqdo waaye diyaaradan macnaha like waxa jireen ciidanka cirka ee Soomaaliya waxay lahaayeen pilotiyo macnaha inaba aan la xisaabin karin si u dagaalamayaan dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya lagu qaadana dulkan uu ku socday cirkan uu ku socday dhalinyarada ku dagaalamaysa cirka ayuu kamid ahaa odagaan haddan waa waqtigiisa ayuu ku jiraa xayf odagaan lagu leeyahay diyaaradaas ayuu waday diyaaradaasna waxay u dagaalamaysa macnaha si aan inaban caadiheen Ethiopiankana gudka gud ayuu ugu gashay waliba meel kasta ayuu ku baabiso eberka kaga dhigtay laakiinse sirta ka dambeysa in diyaaradan burburto ayaa waxay ahayd muxuu ahaa Turaashiyanka horey ayaa Soomaalima ma uma mahdo waxay dhahday gaal iyo gala raac way is soo weheshan Allaah jihad banay xisaabta waa ku dirshan Raashiyanka oo markaa Soomaaliya ku dhex jiray ayaa waxa ku noqdeen basaas ayay ku noqdeen Ethiopianka ayayna la hadleen waxayna ku dhahayn jugta ugu badan ama dhaawaca ugu badan ama dhibashada ugu badan waxa ku gaarsiinayo waa diyaaradan xawaareeda aadka u socda nambarkeedana uu yahay 224 diyaaradana macnaha muxuu ahaa to unstoppable waayo si u dagaalamayso inaba caadi ma ahan diyaaradan waxa dhacday in ay kasoo degtay Berbera Berbera ayay taalay diyaaradan oo markaas ayay dagaal kasoo noqotay Berberana waxay taalay saddex bari ayay taalay kabacdi waxa imaaday pilotka ayaa imaaday oo sameynayay duulimaad ah test ah ama tijaabo ah sameynayay oo ku soo kormaraayay buuraha NASA hablood iyo waxyaabaha soo ku soo kormaraayay la soo tijaabinayay waa uu kasoo dajiyay mar labaad Berbera Berbera ayay deganeed waxa dhacday Ethiopianki inay u sheegeen Raashiyanki diyaaradda meeshii taalo maartay runway-ga ama maartay airport-ka waxay taalaa Berbera ee ciidanka sida ku gubi laheedeen ama ku baabi in laheedeen adinka ayay idin taalaa Ethiopiankana waxay soo degeen qorshe ah inay soo qaataan saddex diyaaradood oo Ethiopian ay leeyihiin ayagoo waliba ku socdo xawaare ka hooseeya xawaaraha caadiga ah diyaaradaha loogu talagalay inay hawada maraan ah xawaare ka hooseeya sababta tan u sameeyayna waxa ay tahay waxay ka cararayaan in raadeerka uu soo qabto sababtoo ah diyaaradda hadday ay macnaha meesha qadka macnaha diyaaradaha caadiga ay maraan hadday ay soo marto raadeerka Soomaaliya wuu soo qabanaya Soomaaliyana waxay haysteen raadeerro aad iyo aad u tababaran markastana wax saas u soo qabanaya soo siyaasadda isticmaaleen ayaa waxay ahayd inay ku socdaan low inay ku socdaan fahmaysaa like inaysan cirka inaysan marin ee buuraha ay la sanaadaan waadna fahmi kartaa telefoon gacanta hadaa ku haysatid oo meel micnaha god ah aad gashid dee in network uu kaa dhumaayo diyaaraddana saasoo kaleto waa marka buuraha iyo waxaasay dhex mareysa oo low laga dhigo micnaha raadeerka ma soo qabanayo saas ayayna sameeyeen kabacdina waxay kasoo galeen dhinaca xeebeedka ayay kasoo galeen Berbera diyaaraddii oo madaarka taalo ama taalo runway-ga taalo ayay waxayna ku dhufteen tareeso ama efisa ayay ku dhufteen xabada holacale ayay ku dhufteen diyaaraddana waxay ka sameysneed bir ayay ka sameysneed oo diyaarad dheer ku gubanayso ma aysan ahayn tareesada holacale sababta ugu dhufteen waxay islahayeen hore ka gubat laakiin ma aysan gubanin waxayna maaratay qaadatay muddo dheer ayay qaadatay diyaaraddan si ay ku gubato waxaana la sheegay waqti xaadirkaas runway-ga muxuu ahaa to Berbera in aysan haysanin dabdamis inuusan joogin dabdamis la'aan ayayna u gubatay siyaasadda ka dambeysana waxay ahayd
raashiyanayeen dabar jabka ugu weynaa uu nagu sameeyay waxyaabo badan ayuu nagu sameeyay oo kasoo sheekeen doono raashiyanka balse tan waxay ahayd mid ka mid ah lana soco taariikhda Soomaaliya wayna Soomaala waan salaama ya Soomaali Maxamed peace bye bye hadana dhalinyarada SYL2 waa ku faraxsanahay kulankii talaadada loo balan saaray ee saddexaad ee Turkiga ka dhacay Soomaaliga Soomaaliya Ethiopia waa lagu kala booday oo ku faraxsan arrigaas hambalyo ayaa leenahay in lagu kala boodo anigana hordu wax lagu wada hadlayo xaraar ahaa meesha een hada aqoonsato Ethiopia miyeleeno wax has war ma aha dhulkan waa la soo galay badi waa lagu soo socdaa labadaas period wax soo dhaafi kara habeen tahay majirto harba een maalmaha waxa ka hadlaynay dowlad walba meel ay daciif ka tahay waxa jira Soomaali maanta Soomaali nala dhex joogo oo fulayna jiro aaminsan in askari yani dagaal haduu imaado gacan iyo af la baqa Ethiopia Ethiopianka laga baqa waxa soo waa wax Ethiopian meel uu dhigto waaye laakiin harba maanta dhalinyarada inaa oftimeey dhalinyarada ma ogtahay hoggaan u baahan yihiin aniga intii tabarteeda ah America waxa soo qeyqeelinayaa laakiin warbixinahan waa muhiim een dal walba meel uu daciif ka yahay midowga Soofiyeeti meel uu daciif ka ahaay Mareykanka ku fahmay waa is burburiyay Mareykanka meel uu daciif ka yahay maanta dagaal ku socdo in la burburiyo la rabo habeen iyo maalin uu soo jeedaa difaaca isku jira markii Ethiopia intee daciif ka tahay bis weydiisay horta waa taa ka hadalnay gobollo isku imaaday oo aanan xitaa heshiis ahayn waa ayaga maanta fiiri Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliland aan maqlaysiin kuwaasaa ka sii daran war Amhaare iyo Tigray ma heshiiyaan war Tigray oo hadda oromada sheeko waxay bilaawday Soomaali Galbeed inay sheegtaan waa kusoo siqeen sheeko waxay bilaawan ba hadda muddo deganeen Soomaalida meesha waa isla leenahay sheeko saasaa bilaawto dadkaas marka waa dad noocaas dhul inay ku dagaalamaan iyo xaasim habeen imaan ku dagaalamaan dhalinyaro waxa rabaa inay idin fiyo saddex shay ee jirto Ethiopia ay dunida u dhoofiso oo lacag fara badan ay kaasho ciidamada Soomaaliya joogo mishaarkooda Soomaali haddana anaga siino waana tusaalan waa idin wadaa yaabkan in dhageysto waa ciidamada Ethiopianka Ethiopia joogo dalka xaraanta ku joogo xitaa amis ku soo gambado magaca Amisom mishaarkooda Soomaaliya bixiso se ku bixisaa idhageysto Ethiopia sheyga ugu weyn ee dhoofiso dunida u dhoofiso waa kafaayga waa kafaayga Mareykankan hadda meelaha Starbucks meelahan ay dhaanad markaasas ugu wareegna ma aragto wax ku dhaxarkaysa kafaay Ethiopian uu soo dhoofiyay horta kaas waa koob midkaas dunida u dhoofiyaan xagga dhig shay kale waxaa jiro dunida daroogo looga yaqaano Mareykanka tusaale ahaan aadan keenin karin lagugu xiraayaa jiro Soomaaliyad kor la xiray oo aan awaam qashad magacooda marba inaan sheego shaygaas waa qaabka balkan cagaaran ee dulliga Soomaalida ee ku waalatay oo burburiyay qoysaskii wixii dhan ma aragta qaadka Ethiopia dalka ugu weyn ee u dhoofiso qaadka waa anaga Soomaali waay lacagtaas oo ku shubnaa daroogo nagu soo shubaan lacagtaas aasiino dhaqaalahooda qayb ka mid ah ku dhiseen ciidamadooda qayb ka mid ah ku dhiseen saraakiisha ugu waaweyn mishaarka la siiyo qaadka anaga aan soo gadano lacagta laga helo ayaa laga bixiyaa gaarsiya dowladda hal gaarsiyo anaga waxba meelo kale ee diblomaasiyad ayaa ku mashquulina meelahan daciifka ah ma aragtid miya sheyga saddexaad Ethiopianka uu ka taajiro ee dhoofiyaan mataqaana waa xoolaha nool ariga idaha lo'da geela iyo xitaa doorada inay digaaga inay dhoofiyaan ee bilaaway intaas ba Soomaaliya waa laga helaa waa ka hurudnaa xoolaheena kama fikirno dhirteena iyo beerahan waxa kama fikirno xoolaha markii Ethiopianka nool anaga maba noo soo dhoofiyaan looga ku soo geliyaan dadka xuduudaha degan xuduudka Soomaaliya Ethiopia dadka degan ayaa og looga ku soo geliyaan lug cid aan shuurto mala aad fiiri Mareykankan tusaale ayaan soo qaadanaa dalal fara badan tusaale aan soo qaadin karin laakiin maadaama aan meesha joogo tusaale ayaan soo qaadanaa Mexico xoolaha nooga imaado Mexico Mareykan waa diris xoolaha Mexico ka imaado waxaa lagu soo geliyaa gaari aa lagu soo geliyaa ama mararka qaar xitaa maraakiib aa lagu keenaa xoolaha haddii 5 milyan oo xoolo ay yihiin oo la soo gelinayo ala xoolo canshuur aa saaran canshuurtaasna waxaa laga qaadaa Mexicanka marka Mareykanka wuu ka taajiri xoolaha la soo dhoofinayo sidoo kale Mareykanka waxaa jira xoolo Mexico u dhoofiya yakan is xoolo waxaa jira iyo beero dalkan ku yaalo iyo galley ha noqoto qamadi ha noqoto hebel ha noqoto oo dalalka kale loo dhoofiya jirto dalalkaasna canshuur ay saaran waxaa soo gala aniga markii Ethiopianku iska soo gala waa iska baxaa wuxuu rabo keenaa sunu keenaa balaayo keenaa wax aan kala socono iyo wax canshuur aan saaran habeenatay ma jirto dowladnimada macaankeeda wakaasa qabiilka iyo qurunka iyo dulinimada uu watana wataasa abuulaan dheero adan kula hadlo yaa waa idaa wataa waa ogaay markaas calooshu xoqanay waa islam macda waxaan rabaa maxaa Soomaaliya ka baxo fiiri
شكلان وحرب إن اللي جستان إسكول هذا اللي دمكم بريطان سوماليا محاك بحق أو إن أما بيرة أح أما وحكلة أح أو إثيوبيا أنا كبيحكرين أو أنا جاك تاجر كرنو وعيا ما إني سوق هذا لما على جاي بقاكين إن ملاح وقطع دميو بحشان والله تقانا بحشان حلوي غنا تمر تمر واحد أنا جا أوجو ماشان مريكا كاه تمرتان ايا سوق انت ادي اصوغت هذا الشيء كوحي بلاوين تمرتا وحالك سميه جوس والصوغ قصايا الاد معاد اعطالو لغو سوردا وحوك سوق قدنا يا صدن دولار دكا مريكا باشا مريكا انتكي معت تمرتان كما بحضو مريكا وحالك سوق لوفي مصر مصر سند كي وحيكا قبطا تمرتا اي لوفي سو هل بليون او دولار ايكا قبطا ما اكتهي صوماليا إن ك إن لولك سومالي إنه بعد من هان مركز الفيريو مركز عد في صار هان قاهرة هذا تمر كبرتيت أو إن أنت سو مليون أوجيت أو تمر هذا قاهرة كبرتيت أو مصر أه إسلا أنت هذا كبرتيت أنت قد حيصو مقدشو يأفجوي تمر هذا كبرتيت ما أكت هاي تمر الصومالي كب حيصو أيا كح كم معان كذا معان إن إس أنا أباهنن محل إيجار لو كنا ويكوجفتا ما دوي كأباهنن تمرتس إنك بعده ويكوجفتا هل بليون أو دولار أو نسوق اللي هاد أساس نوع خسرت ماشي وحقو على ناي دبق دير لس دكان أنت كدس وحلا لسك أكفرنا ده أغلى لمنين المهم إثيوبيا تمر كما بحكرتا سوماليا تمر وياك بحكرتا سوماليا ده تمر كبعضنا سركي وحنا نسوق ليش ويران لب بليون أو فائدة دولة ما دبق أشافته إسكول هذا ما دبق أشافته أن مزجيريري ماشي مزجيريري كفتر أمليسين مزجيريري إثيوبيا إيكينيا ولقيت كم بحس مزجيريري سكستة سقوط ديان كوحن حن أو فائدة على هنا ماش أقصوا بحق إسلامركي وحبوه كهيل وين لولك الصومالية لولاية لولك الصومالية جيس كجيس مزجيريري إذا سأقصوا بحس أن ويا بدون تا مزجيريري إذا مزجيريري وتقانين أنا جا ويس جرني وعلى اللي يجري ذلك باهظة أو أبارت معناه ذلك هو سوسيجا لا يوحص عنه بس إبريس أو عرجرني بس جريري مريكانكا تكساس قبل الدهان إيه كنتاكي قبل الدهان إيه كانساس سد حضان قبل بس جريري ذلك بحضة مريكان وحوكا هلا إن كبضان أفر بليل أو دولار أيو سنة كهلا انتو لوفيا صوماليا لوفيا ياب كان إلا نغيست هدي أنك أبيرانو بس جريري ذا تكساس iyo mareekanka jiirgalay alule waxaan soo baara ana soo baari dhulka Soomaaliya waa perfect way ku fiican tahay masgariire in laga beero masgariire san la dhoofiyo laga soo sameeyo masgariire hada cala bilaaw si tibir oo kale laftaka juice laga sameeyo alaab yar oo mishaari oo dhalo shubo amazon ama ka helay saabo waxa laga daa $40 laga daa bahashaas nutritional way wariya ilaahay qab geedka ma maqashay en qura maqash qura akage tree waaf kiris qura يبقى اللي جست كرسي جامد جدا كرسي أنا أجدد أنا جوا حاكس كرسي أنا أجدد وياه أنا جوا حاكس وبيحي أفترض إيشان دولار يكسب بيحي مركز سوق جدنا أي شان صار كهر والله بلا مأجج جيت كقرعة لجسوا سمي جيت كقرعة أي بحال كان لجسوا سمي أنا جا وأسكوه سرنا وح أكو أجناء ملاه وحرام أنا كسوق بقبيه تي تين كان أنا قرعة يقد يجيم بس أسك أجمل يجري تيتينكا دونيدا جوس كير عاجا كجرو اي تيتينكا لغي سمي طبان دورا لغلا وردادا كتاجري وحي اناجا اهي السني او دولكا نكبحي الهي نون نمعي حتى الشدالك اي كما حدلين يا مالكي الي فاهم انتاس وي الي فاهم قرعانا اسكا اجمرتين لوبانتان مالمالكا يس لوبانتي مالمالكا اي لفتكو جوس على السمي وارتمرتان اسكا اجمريسين ورقيت كان تيتينكا اسكا اجمريسين وربلا عليكم يا صوماليا There is no need to have different army in Ethiopia, in Eritrea, in Djibouti. I don't believe in this. A dunya da markii ay warkaan dhageysato ayaga is dadacweynaa war waa fashilnaa iyo dhibaato ninka markaan anagu madaxa soo saarnay war madaxtinimada dadkan Ethiopianka waa la soo saartaa dhulka Ethiopia waa dhul la wada leeyahay oo imaaraadka iyo maaragtay USA waxa u badnaatay dadka inta badan xukuma ee maaragtay ka faa'iideysta khayraadkooda waxa aadaan fashila ku jirnaa way taay markoo ninkaas inaan dhaay kadib mid kale idin dhageysiinaysa what we need is a reliable and dependable sea outlet
ورانو نفتركي قادية صومالي اهي وحبار رباهي وحار ربو مهلا هادية مكروفون انا اسور كيونو What we need is اوحكو هلا اهي والله ما صورا اي شيء What we need is that the Tigrayan people will recognize Please the world recognize the Tigraya What we need is Hello the world. Amhara need help. Please help the Amhara.